anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax u ahay hay'ad institution ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. marka barnaamijkan si weyn buu ii farxad gelinayaa in qof ku suntan deegaan jire in caawa halka lagu maamusayo. waxaan rabaa inaan xog fow ay samaysay inaan wax yar dul istaago. xogtan waxaynu ka dareemi doonaa ama aynu ka arki doonaa hoos u dhaca deegaankeena ku yimi waliba dhanka kaymaha iyo dhirta. 1980kii Soomaaliya waxay tiri xogatani sheegtay in 62% dhulkeedu uu kaymo ahaa. ii qabta waa 62% dhulka Soomaalida kaymo ahaa 1980kii. 2000 waxay daraasadu sheegtay 12% in dhulka Soomaalida ay kaymo ku soo hareen. 2016kii waxa la waayay haddana 2% 12 ka mid ah waxa deegaanka Soomaalida kaymo ay ku soo hareen 10%. 10%. maxay u dhigantaa marka sanadkii Soomaalidu in deegaankoodu kaymaha dhulka deegaan ee kaymood ee la luminayay uu ahaa 1.1% oo u dhiganta 84,841 geed in la luminayay sanadkii. xogta waxaynu ka dareemi karnaa hoos u dhaca uu sameynayay deegaankeenu. haddii marka ay dhibatani sii socoto dabcan waa dareemi karnaa in aynu gaarno in aynu weynoba dhir aynu weyno nolosheena iska dhan marka aynu khatar gasho. marka aad baa u mahadsantihiin.